ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اما بعد ولا ليال waxaan halkan kasoo gudbi doonaa muxaadarooyinkani tixanaha ahaa ee ku saabsanaa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxaadaradii saddexaad ayaan halkan kasoo gudbi doonaa waxaan kasoo hadalnay jacaylka nebi muxamed inuu waajib yahay waxaan kasoo hadalnay waxyaalaha ajarka oo laga helayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisa haddana waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaalaa salafkii sida ay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan asxaabtii rasuulka ayaan hadda muxaadaradeenan kasoo gudbineynaa dhowr tusaale oo ku saabsan jacaylkii nabiga asxaabtiisu ay u qabeen sala allahu calayhi wasalam kabacdi muxaadarooyinkeena dambena salafka qeybihiisa kale ayaan uga sheekay doonaa haddaan tusaale usoo qaadana sida asxaabtu nabiga u jeclaayeen caleyhi salaatu wasalaam sidii xadiidkii saxiixulbukhaariga ahaa ee aan horeyna usoo marnay waxaan soo ogaanay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu asxaabigii jaliilka ahaa sayid cumar binulhadaab maalin maalmaha ka mid a asagoo gacanta ku dhagan nabigu gacantiisa uu hayo ayuu sayid cumar wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah la anta axabu ilaya min kulli shay-in ilaa min nafsi rasuulka ilaahayow adiga wax kasta waa aan kaa jeclahay cid aan kaa jeclahay ma jirto ilaa naftayda ma ogii markaas ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa waladii nafsii biyaddi xataa akuuna axabba ilayka min nafsik weli lagaama helin uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam imaan kaamilah iyo maxabba run ah ilaa aan laga ilaa maaragtay aad naftaada iga jeclaatid ilaahay baan ku dhaartay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam weli kaamil ma ihiduu yiri ilaa naftaada aada iga jeclaatid waa xadiis bukhaaria markaas ayuu sayid cumar wuxuu ku yidhi fa inahu laan wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii hadda ilaahay baan ku dhaartay rasuulka ilaahay ow naftayda waa aan kaa jeclahay ayuu yihi oo cid aan kaa jeclahayma jir xataa natd ada waakaajea markaas ayuu nabigu ku yihi calayh salaau waalaam aalaana yaa cumar hadda ayaa cumarow ayaa kaamilowday oo imaankii runtaha iyo maxabadii dhabtaha lagaa helay taas waxay tusinaysaa sayidina cumar binulkhadaab jacaylka uu nabigu u qabay sala allahu calayhi wasalama waa selafkii hadda raggii ugu waaweynaa saxaabadii oo sayid abubakar sidiiq keliya uu ka wenyahay radia allahu canhum taas waa tusaalaha koowaad oo sayid cumar binukhadaab aan ka soo qaadanayno tusaale kale haddii aan soo qaadano xadiid kale oo saxiixu muslim xadiid kaas hore waa saxiixu lbukhaari asxaabigii weynaa ladi oo la dhihi jiray camar binu lcaas binu waail rady allaahu canhu wa ardaa ayaa wuxuu sheegay xaaladihii uu soo maray ayuu maalin ka sheekayay marka sheekadiisii dheereed ayaa waxaa ka mid ahaa qeybtan hadda aan soo qaada doono wuxuu yiri wamaa kaana axadun axabba ilaya min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waqti waxaa jira uu yiri uusan jirin qof aniga nabiga iga jecla calayhi salaatu wasalaam oo aaqof aan ka jeclahay nabiga ma jirinuu yiri xaalad waxaan soo maray uu yiri qof aan nebiga ka jeclahay uusan jirin walaa ajalla fii cayniy minhu ishayda qof uga weyna iyo aragtidayda uusan jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wamaa kuntu utiiqu n mla'a caynaya minhu ijlaalan lah wuxuu yidhi mana aana awoodinu yidhi inaan nabiga ishayda ka buuxsado ma awoodinoo si fiican inta u fiiriyo inaan ka ilbuuxsado ma awoodinu yidhi weynayn nebiga aan weyneynayo darteed ayaanan awoodinu yiri inaa inta si toosa u eego aan isha ka buao walow su-iltu an asifahu maa taqt haddii la i weydiiye nabiga inaan tilmaan ka bixiyana ma awoodeynu yiri awood uma yeeshaen in aan maragta nebiga aleyhi salaatu wasalaam haddii laidhaahda tilmaan ka bixina inaan tilmaamo awood uma yeeshan maxaa dhacay linnii lam kun amla-u caynaya minhu maxaa yeele nabiga indhahaygaba kama aana buuxsa jirinu yidri oo inta si toosa u eego nabiga calayhi salaatu wasalaam isha kama buuxsanba sidaa darteed weyneyntii iyo haybadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo iga badatay awgeed maadaama aana isha ka buuxsan hadda si dhamaystira nabiga uma tilmaami kara salallahu alayhi wasalam walow mutu calaa tilka al xaal la rajowtu an akuuna min ahliljanna wuxuu yidhi haddaan xaaladaas ku dhima lahaa oo aansaan nabiga u jeclaana inaan ahlu janna ahaa ayaan rajeynayaaa amam u kitaabkiisa saxiixu muslimka uu kusoo warinayo xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa asxaabigaas jaliilkaa siduu nabiga u jeclaa caleyhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay cid aan ka jeclaa ma jirin sidoo kale sida kutubta ahlu siyarku iyo culamada taarikh noololeedka nabiga ka warramay alayhi salaatu wasalaam ay noosoo warinayaan asxaabigii weynaa ee zayd binu dathina la dhihi jiray markii nimankii ahlu maka ay dilayeen eeay xaramka ka bixiyeen si ay u dilaan awgeed waxaa isku yimid odayaashii quraysh qeyb ka mid ah ayaa is isku soo baxay oo uu ka mid ahaa markaas abu sufyaan binu xarb markii uu abay isku soo baxeen ayaa abu sufyaan wuxuu ku yihi zeyd binu dathina oo markaas xerxiran in la dilo loogu talagalay ayuu wuxuu ku yihi anshudukallah ya zayd atuxibu ana muxamadan cindana al-aan fi makaanig nadribu cunuqa wa anaka fii ahlik zaydow ilaahay aan kugu dhaarshee ma jeclaalaheed maanta halkan waxaa ku xiran oo aan dilka u qalqaalinaynaa inuu yahay nebi maxamed adiguna aad gurigaagii iyo ehelkaagiiyo dadkaagii iska dhex joogtid adigoo nabad qaba ma jeclaalaheed su-aashaas keliya iiga jawaab xataa haa hadduu yidhaahdo waxba kama bacden oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxba ma gaareen laakiin iimaankiisa iyo maxabadiisa sida ay u dhammaystiran tahay ayuu muujiyey markii layihi cidda noo xirxiran on dilayna inay nebi maxamed tahay ma jeclaalheed adiguna aa badbaadid muxuu ku yidhi wuxuu yidhi wallaahi maa uxibu ana muxamedan al aana fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawkatun tu-diihi wa inii jaalisun fii ahli wallaahi wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaarta e wuxuu yidhi nebi muxamed meesha hadda uu joogo oo gurigiisiiya in qodaxi xataa ku muddo inaan ogolayn y wax dhibaba inay halkaas ku taabto raalli kuma ahi yiri iskabadhaint akgalaeenoeenoladilisk daa xataa qodaxi inay muddo meesha uu joogo ku muddo diyaar uma ahiu yiri ma yir. jecli aniguna aan ehelkayga iska dhex joogo taas wuxuu yii raalli kama ah markaas ayuu abuusufyaan wuxuu yiri maa ra-aytu min annaasi axada yuxibu axadan ka xubi asxaabi muxamedin muxamada wuxuu yidhi ma aanan aragu yidhi dadka qof dadku ay u jecel yihiin sida nebi muxamed asxaabtiisu ay u jeceshahay qof loo jecel yahay maaana aragu yidri qof bini aadamah oo loo jecel yahay sida nebi muxamed asxaabtiisu ay u jecel yihiin ma aanan aragu yidhi maxaa yeelay asagoo xiran oo in la dilo la rabo ayaa layihi ka waran markaasuu leeyahay qodax inay taabato ma ogol yi barta uu oogo ina qodax ku taabato anigunaaan nabdgalo wax ka weyn iskaba dhaaf iyo dil radiallaahu canhum ilaahayna anagana maxabadaas hana siiyo markaas kabacdia dilaan asxaabigaas jaliilka sidoo kale wuxuu imaamlbaqawi kitaabkiisa tafsiirka kusoo guurinayaa asxaabigii la dhihi jiray thowbaan ee nabigu uu xoreeyay calayhi salaatu wasalaam ayaa aada nabiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam maalin maalin maalmaha ka mid a thowban maadaama uu aada nabiga u jeclaa sidoo kale kama sabri karin oo thowban markasta wuxuu jeclaa nabiga inuu la joogo inuu ka maqnaada ma awoodin maalin maalmaha ka mid a ayuu soo tagay markaasuu nabigu u yimid alayhi salaau wasala isaoo midabkiisi dhammaaba isbadelay markaasuu nabigu wuxuu ku yiri alayhi salaau wasaaam markuu arkay murugta wejigiisa haysa ma hayara lon maxaa ku badelaymiyaadauu maxayta dhibaatada ku haysaa thowbanow waaadigaan isbadelae markaasuu wuxuu ku yiri Uh, thowban yaa rasuul allah ma bi maradin walaa wajac hayra annii i raka in, in lam araka, araka istawxasht rasuulka ilaahay wax xanuuna iyo wax dhibaataa imahayaan laakiin haddii aanan ku arkin waa cidloobayaa huu yidhi inaan in, cidla ahay ayaan dareemaya cidaan raba aan la joogo adigaba haddaan ku arki waayo waxaan dareemayaa huu yidhi kalinnimo waxshatan shadiida yacnii cidloobid oo daran ayaan dareemayaahuu yihi xataa alqaaka ilaa aan kula kulmo ma joogi karu yihi waaa noqona qof lgi meelcidaawaa dheer yii tuma akartuaakhira hadda markii aan ku waayo waaba soo ordayaa waa kuu imaanayaahe wuxuu yihi aakhira ayaan xusiisanayaa marka wuxuu yihi hadii aan dhinto haddaan naar aado hadda is arkiba mayno laakiin haddaan janno aadana kuma arkayo adigana meel sare ayaa lagu geynayaa anigana meel hoose ayaan jannada tegayaa marka marnaba kuma arkayod marnaba kuma arkayo markaas ayaa waxaa soo degay aayadii qur-aanka aheyd ee ilaahy subxaanaha wa tacaala uu ku leeyahay amyicrasla waman yudicillaaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancam allaahu calayhi min alnabiyiina wsidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxaasuna ulaa'ika rafiiqa ilaahay wuxuu lee qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa addeeca oo raaca oo rumeeya oo wadadooda qaada oo jeclaada ilaa qofka raacay waa qof jecele qofkaasi dadka loo nicmeeyey ayuu micigooda noqonayaa dadka ilaahay u nicmeeyey oo ilaahay uu yidri markuu muminiinta amraya uu yiri ihdina siraada almustaqiima ihaahda ilaahu wadadii saxda aheyd nagu hanuune oo toosneed siraada aladiina ancamta calayhim uw a u nicmaysay wadadooda ilaahu nagu hanuuni sidaas dhaha dadka ilaahay uu leeyahay faatixada dhexdeeda kuwaas micigoodu noqonaya qofkii ilaaha yo rasuulkiisa adeeca aayadaas ayaa soo degtay maxayyihiin kuwaas loo nimeey fa ulaika ladiina ncama allahu alayhim kuwa loo nicme waa kuw min anabiyiina waa ambiyadii ilaahay wasidiiqiina kuwii rumaynta badnaa washuhadaai kuwii ilaahay wadadiisa ku shahiiday wasaalixiina iyo kuwii saalixiintaha acmaasha wanagsan samaynayay waxasuna ulaa-ika rafiiqan kuwaas ayaana dad lala saaxiibo u wanaagsanaaday allahu akbar rafiiqnimo kuwaas tooda ugu wanaagsan marka ayadda maxay cadaysay haddii nabiga aa jeclaatay aleyhi salaatu wasalaam inaad noqonaysid rafiiqooda rafiiqooda inaad noqonaysid ayay ayada noo cadaynaysaa annaga laakiin hadda maxaan kaloo oga dan leenahay salafkii jacaylkay u qabeen nabiga caleyhisalaatu wasalaam oo gaar ahaan hadda muxaadaradeenan asxaabtii ayaan ka sheekaynayna ayidia thawban marka asxaabiga laaraahdo wuxuu la joogi waayey oo uu waxyar ka maqnaa waayay nabiga inaragtidiisii inuu waxyar moogaado ayuu awoodi waayy markaa soo cararso midabkiisii dhamaa doorsomay markaasu rasuulka ilaaho wax kalaba imahayaan jacylaaabjmraso ggwaxay kaloo ayada sabanusuul kalena waa le y kusoo degtay nin asxaabia ayaa nabiga aleyhi salaatu wasalaam ayaa u yimid markuu u yimidna wuxuu ku yidhi yaa rasuulallaah la-nta axabu ilaya min ahlii wa maali adiga xoolahayga iyo caruurtaydaba waa kaa jeclahayd ahalkaygao dhan wa inii la adkuruka famaa asbir aniguna waan ku xusiisanayaa markaas ma sabri karo yihi xataa ajii-a fa andura ilayk ilaa aan kuu imaado oo aan ku fiiriyo kabacdi wuxuu yidhi waxaan xusiisanayaa dhimashadayda iyo dhimashadaada kaba waxaana ogaanayaa inaa adugu inta jannada gashid meel sara tagaysid marka hadaan jannada galana ku arki maayo meel saraa joogtaa hadii aanan gelin hada ku arki maayoba markaasa aayadan soo degta lwaman yudiclaaha wrasuul ilaray sidoo kale waxaa kamida sababnusuulyada ayada waa kusoo degta leraa nin asxaabi ayaa maalin maalmaha kamid nabiga inta uyimid aleyh salaatu wasalaam oo la fariistay ayuu nabiga fiirinaya kaliya nebiga ayuu isha ku hayaa hal marna ishiisa meel kale uma leexinayo markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wa salaam maa baaluk maxaa kugu dhacay waa adiga oon isha igu hayee markaasuu wuxuu ku yidhi biabii anta wa ummii atamatacu min annadari ilayk rasuulkii ilaahay hooyadayiyo aabahay ayaan kugu furanayaa oo dhibkii adiga ku gaari lahaa ayaga ha gaaree wuxuu yidhi waa ku ishayda ayaan kaaga raaxaysanayaa si fiican ayaan hadda kaaga boganayaa si fican hadda kuu arkayaa fa idaa kaana yowmu lqiyaamati rafacaka allaahu bitafdiilih haddii qiyaamada la gaarana hadda ilaahay fadiilada iyo darajaadka goonida oo uu ku siiyey ayuu kugu koryeelayaa ho meel sare ayaad gaaraysaa markaas ayaanan is arkayn yiri marka haddankaa ilbuuxsanaya markuu sidaas yirina aayadaana soo degtay ayaa lairahdaa marka kulli waa adilo tusinaysa asxaabtii rasuulku sida jacaylkooda uu ugu weynaa nabiga ay jecel yahiin caleyhi salaatu wasalaam waaaamida aaabti oo jacaylkooda laga wariyay anag ada asxaabta rasuulka kulli waa jeclahan waxaan soo koobi karna maaha laakiin tusaalayaal ayaan kasoo qaadanaynaa aan uga daysano oo maragta qalbigeena aan ku daaweyno laakiin asxaabu rasuulilahi waata gaaladu leeyihiin qof oo la jecelyahay oo nab md laga jecelyahay maana arag sida asaabtiis u jeclyihiin taas hada kama hadlano asaabto dhan jacaylkoodu wax lakoobikaramaa laakin tusaalyaalaan kasoo qaadanna aaggada khaliifkii afraade rasuulka ayaa waxaa la weydiiyey kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayihi wa salam jacaylka rasuulka aa jeceshiin imisuul la ekaa sidee uu ahaa markaasuu wuxuu yidhi kaana waallaahi axaba ilayna min amwaalina wa wlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaai albaaridi cala dam ilaahay baan ku dhaartaye nabiga waan ka jeclayn ayuu yidhi ahalkeenna xoolaheenna aabbayaasheenna hooyooyinkeenna iyo <muchos> biyaha qabow ee qofka markuu u ooman <muchos> yahay biyo qabow oo macaan u helo sida uu u jecel yahay si ka badan ayaa nabiga u jeclayn ayuu leeyahay sayidina cali binu abitaalib radiallaahu canhu waarda tusaalayaasha marka aan soo <muchos> qaadanayno waxaa ka mid a sida <muchos> kutubta taarikhdu ay qorayaan gabar ansaariyad ah ayaa maalinkii uxud waxaa la dilay aabaheed aabaheed oo dhintay markii <muchos> ay aragtay ay waxay tihi awe rasuulkii kama nixin aabaheed maxabada ay rasuulka u qabto ayaa ka badisay markaasay waxay tiri awey rasuulkii markaasaaler alxamdulla waa ladan ya rasuulkwaaiian yataruni ituiya intaan rasuulka aysa arkin haddana waxa aragtay walaalkeedoo dhintay ma aysa dareemin maxabadii ayaa ka qaalib noqotay waxay tiri awe rasuulkii ayna rasuulullah markaasale waa fiican yahay huwa bixamdilaah kamaa tuxibinsida ajacashaa ayuu yahawaanyhadana waxay aragtay awjkeedii oo dhinto isna la dilay ma dareemin ayna rasuulullah ayay ku haysaa markaasaa leehe waa fiican yahay sida aad jeceshahay weeye rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa nabad qabaa markaasay aruuniihi itusiya hal mar isha ii saara ayay leedahay markasta aruuniihi xataa andura ilayhi itusiya ilaa aan aan arko oo fiiriya nebiga caleyhi salaatu wasalaam falamaa ra-atu qaalat kullu musiibatin bacdaka jalal markay aragta waxay tiri musiibo kasta iyo dhibaato kastao dhacda adiga hadii aba nooshahay waa fududdahay aabbahee oo dhintay walaalkay oo dhintay zawjkaygii oo dhintay kulli waxaasoo dhan waa fudayd haddiiba adigu aad nooshahay laakiin haddaaad aduu naga dhimo leheed waxaasoo dhan waxba nooma tarin maxaa yeele islaamkii dhammaa ayaa dumay marka waxa waxay tusinaysaa maxabada gabadhaas ay u qabtay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam weynankeeda waxay tiri musiibo kastahay adiga markii lagaa soo tago waa yar tahay ha waana run oo qofka muuminka ah haddii dhibaata ku dhacdo waa a waxaa la rabaa inuu xusiisto nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa yeeley dhibaato ka weyn naguma imaan dhimashadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa xadiid oo maaragtay ayaa nabiga alayhi salaatu wasalaam caaisha wuxuu ku yidhi yaa caa-isha man kaana lahu faradaani min ummatii dakhala bihim aljanna qofkii laba shay oo ka horeysa ae leh macnaha qofkii laba caruur ay u dhintaan oo u ceelolyoodaan ceelolyaa faradka leera lakiin macnahed waxa weeye And... waa qofka meelkaagasii hormaro oo kuusii diyaariya marka laba qof qofkii ay u dhintaan oo caruurihii oo a u saqiiraan laba cunug jannada ayuu galaya ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam ayay sababkoodu jannada ku gelayaa markaase caa-isha waxay ku tiri aabahay ayaan kugu furanayaa rasuulkii allaw qofkii hal qof u dhinta ka waran markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wa salaam waman kaana lahu faradun ya muwafaqa qofkii hal qof u dhintana oo hal cunug u saqiiro hcunug qofka u saqiiro asaguna jannada ayuu galayaa yaa muwafaqa tii kheyrka la waafajinayay oo markastaba wax sawaabaho toosan weydiinaysay markaasay waxay ku tiri biabii faman lam yakun lahu faradun min ummatika aabbahay ayaan kugu furanayaahe qofkii aan hal cunugna u saqiirin ka warranoo ummadaada kamid ah markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa anaa faradu ummatii lam yus lam yusaabuu bimithli aniga aniga ayaa ummadayda ka horeeya oo usii diyaarinaya jannada ay maxaa yela dhibaato anigoo kale ah kuma aysan imaan dhibaato anigoo kale ah kuma aysan imaan oo kuma dhicin maxaa yeela ciyaalkaas markii ay usaqiiran ruuxa uu uh, dhibkii naxdinta ku sabray hadhow aakhire ayuu u shafeecaya cunugiisii haddii marka nebi maxamedba laga qaatay ee uh, aada saas uh, dhibaatadaas ku soo gaartay nebiga ayaa kuusii shafeecaya haddaad tahay qof toosan oo wadadii saxda ahayd ku toosan marka tusaalayaashu aaday u badan yahayn waxaan kusoo koobaynaa laba tusaale oo kokoban asxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray acabdulaahi binu zayd oo aadaanka ru'yada ku arki jiray ayaa waxaa layihi markii uu rasuulku dhintay caleyhi salaatu wasalaam ayaa loosoo sheegay asagoo beer ka shaqeynaya ayaa wiilkiisa inta u yimid u yiri rasuulkii ayaa dhintay markaasuu wuxuu ku yirhi allaahuma adhib basari xataa laa araa bacda xabiibi muxamadan axadan bacda xabiibi muxamedin axadan wuxuu yidhi ilaahayow hadiiba rasuulkii u dhintay ilaahw indhaha iga riduu yiri yaana qof dambe xabiibkaygii ka bacdi yaana indhehayga ku arkina ilaahw indheha iga rid markaasa indhihii ka dhaceen marka maxabadda uu rasuulka uqabo awgeed ayuu wuxuu jeclaystay inuusan nebiga kabacdi dad dambe sii arag ee uu wix u xusiisto ay ahaayean ugu dambeeyay rasuulkiisu bana sala llahu calayhi wasalama sayidina cabdulahi binu amar cabdullaahi binu cumar oo cabdullahi bin cumar binu khataab ayaa maalin maalmaha ka mida lug ay ka kabubyootay markii lugtii uu ka kabubyooday ayaa waxaa layihi udkur axaba annaasi ilayk qofka aada dadka ugu jeceshahay magaciisa sheeg waa kaa tegaysaa kabubyadu yii markaasuu wuxuu ku qayliyay yaa muxamedaah uu yihi nebi muxamedow uu yiri fantasharad rijluhu lugtiis waa ufisanta marka caadi ayay noqotay waxaa kamid a tusaalayaasha tusinaa maxabadda asxaabta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asxaabigii weynaa bilaal oo muadinkii rasuulka markii uu dhimanayay xaaladii ugu dambeyda uu ku jira ayaa xaaskiisii qaylisa oo waxay tihi waa xusnaa alla kurba badanaa alla kurbo badana ay tiri ilaa ninkeedii ayaa dhimanaya markaasu wuxuu yidhi bilaal waa darabaa farxad badanaa huu yihi hadan alqal axiba muxamedan waxisba farxad badanaa hu yihi berri ayaan la kulmayaa dadkii aan jecla oo nabi maxamed iyo asxaabtiisii nabi maxamed iyo xisbigiisii ayaan beri la kulmaya u yi hadaan dhinto Uh, waxaan la kulmayaa rasuulkaygii iyo xabiibkaygii sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisii ayaan la kulmaya marka sidaas ayay maxabada asxaabtu ahaayeen uh, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadii oo islaani u timaado mathalan oo ay tiraa usoo hijrato nabigu wuxuu ku dhaari jiray ilaahayaan kugu dhaarshay gurigaagii amaad uga soo baxday uh, ninkaagiioo u carootay iyo hanti kale ood rabtid iyo dalxiis aad doonayso dhul aad dhul ka jeclaysanaysid iyo markaas ilaa ay tiraahdo waxaan u soo baxay ilaahiyo rasuulkiisa jacaylkiisa maaragtay ma yeeli jirin nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka waa maxabadaas ilaahiyo rasuulkiisa jacaylkiisa allana siiyo intaas tusaalayatusaalayaal kooban oo yar weeye oon kasoo qaadanay jacaylka asxaabtu rasuulka u qabeen kuwii taabiciinta iyo dadki kalena waa kasii soco doonnaa inshaa oo kusii soco doona in shaa allahu tacaala ilaahay ha nagu anfaco wsalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh